magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa lagu soo gabagabeeyay shirki dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka kaasi oo soconayay in ka badan bil shirkan ayaa waxa lagu heshiisay in siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed madaxdoodaba hal dhinac inay u jahaystaan waxana la isku raacay in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan xubnaha xildhibaanada ee ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed dhamaadka sanadkan sidoo kale waxa la isku raacay in gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadiisa ay dhacdo sanadka 2024ka hadaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay heshiiska goobjooga ay ka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhacay magaalada Baydhabo ay wada gaareen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku boorinayaa inay meeshooda ka sii wadaan aad baan ugu faraxsanahay barke waa dad Soomaaliyeed waa dad aan wada dhalanay anigu waxaan ka soo joodaa gobolka Gedo waa dad aan wada dhalanno deegaannahay qof kasta oo Soomaali ana waxaan jeclahay sidaydaba inuu nabad iyo baraaro iyo wanaag ku noolaado qolo Soomaaliyeed hadday inta dagaalka iska daysay wada hadashay heshiisay meel ay wax wada dhigatay Soomaalida kalena ha ku dayato ayagana waa ku faraxsanahay waxaa laga qabi karaa anna u malaynaynaa inayna mar dambe ayna iskhilaafi doonin inayna mar dambe iskhilaafi doonin waayo aragna ay u yihiin khilaaf dhibaatada uu leeyahay oo ay hawshooda walaag ku wadan doonaan kuna dhammaysan doonaan dadkooda iyo dalkoodana ay u nixi doonaan waxaan doonayaa reer Koonfur Galbeed inaan idhaahdo heshiiya wax qabsada yaan laydin dhex gelin yaan laydin dhibaataynin waa inaad dhisantaan waa inaad siyaasadiinna iyo midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo investmentigiina iyo horumarintiina deflomentigiina inaad ugu fushataan oo gacmaha isqabsataan weeyaan istaydnimaha lagu ilaaliyo sharciga ha lagu ilaaliyo laakiin sharci darro ayaa lagu samayn ma ogolaan doono ma ogolin in sharci darro lagu sameeyo ma doonayna lafta gareen iyo maamulkiisa in la gacmo gacmeeyo aniga Koonfur Galbeed maahi waana taageersanahay waxaan ku taageeraa daacadda dadka hadda daba ordaayo oo macnaha leh kursiga laga qaadayaa iyo maxay Koonfur Galbeed la weerarayaa iyo waa la khaldan yihiin ninkaasi waa nin muwaadin ah waa nin Soomaali ah meeshaas waa loo dhiibay waa lagu ogyahay in hadda Xasan Sheekh markuu yimid inuu weerar ku qaado uu yiraahdo haye hawaanba aniga darteed u samaynaysa wax walba oo awood u sheegto waa laga fiican yahay ilaahay waa ku jeedaa waana ku maqlaa soo ma ilaahay wuxuu yiri alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuuna maanaas afkaaga lixinaa lugahay gacmaha ay kuu marqaati furayaan ilaahay wax dhibaaya malaha calaa kulli xaal ninkaas iyo waddankiisa ma dagaashano waa istaageersan yihiin heshiiska ku qanacsan yahay asaga aniga waa ku taageersanahay hadduusan ralli ka ahayn cidna qasbi ma karto oo cid qasbi kartaa ma jirto ciidankiisa yaa taageersan dadkiisa yaa taageersan shicibki yaa taageersan yaa cid bini aadama marka in la khasbo qofka bini aadamka lama khasbi karo shirka lagu jiray muddooyinkii badnaa ee aada loo turxaan bixiyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay door culus ka qaateen sida uu ku soo dhammaadana aada iyo aada baan ugu faraxsanahay oo nabadda iyo xasiloonida lagu soo dabaalay fikir ahaana maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda lafdi gareen waxay ummadda Soomaaliyeed u arkaan madaxweyno taya leh waxqabad leh tanaasul leh wax badanna dalkii u qabtay iyo deegaankii Soomaaliya maanta waxa loo baahi doonayaa oo la rabaa qof taya leh oo meel gaarsiin kara laakiin looma baahna CV amba sanad baan madaxweyne soo noqday amba markayga aan noqdo madaxweyne wax meel lagu gaarayo ma leh in ka badan bil ayuu socday shirkan natiijooyinka ka soo baxayna miradhalkooda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in loo fulin doono qaabka lagu heshiiyey waxaana laga dhur sugayaa xaalka sida uu ahaan doono iyo heshiiska rasmiga ah ee la gaaray Xasan Kaafi Xaji Maxamed
شبيلة تي في مقالة مقبشة.